xilibanada baarlamaanka hirshe beele oo kulan degdeg ah ku yeeshay magaalada jawhara ayaa maanta ansixiyay golaha wasiirada cusub oo dhawaan u soo magacaabay madaxweynaha hirshe beele maxamed cabdi waare waxaana kulanka degdeg ah xaadiray 79 xilibaan waxaana in la ansixiyo ogolaaday 77 waxaa diiday 2 xilibaan waxaana sidaas uu ansaxay golaha wasiirada hirshe beele intaas kadib inay ansaxiyeen wasiirada warbaahinta u shaaciyay gudoomiyaha baarlamaanka hirshe beele ismaam barre maxamed dowlad goboleedka hirshe beele cali guudlaaw xuseen iyo madaxweynaha hirshe beele maxamed cabdi waare ayaa u mahadceliyay xildhibaanada maanta ansixiyaha golaha wasiirada hirshe beele waxaan alla uga mahadnaqaynaa guulaha isdaba jooga ay gaartay dowlad goboleedka hirshe beele waxaa guulaheeday in 9 bilood halkan maamul lagu dhisayo si guul uu ku dhammaaday waxaa guul labaale heeday in isbeddel dhacay ee madaxweyne cusub doortay waxaa guul saddexaada in golo wasiiro cusub maanta halkaa lagu ansixiyey aan marka hore xildhibaanada sharafta leh uga mahad celinayaa ansixinta ay ansixiyeen dowladdii aan soo magacaabay oo maanta dhaqan gelaysa waxaan qirayaa dowladdaas duruufaha jira awgood inaysan ahayn dowladdii ugu fiicnaad oo aan soo dhisi karay hase ahaatee waxay ka turjumaysaa xaaladda jirta iyo niyad wanaagga aad muujiseen liibaan cabdulle maxamed liibaan lakimaan telefishinka caalamiga star tv dowlad goboleedka hirshe beele magaalada jawhara